heestaasi inay hees jacaylo tahay waxaan ka dareemay. Horta wadnahayga garaaciisiiba wuxuu tegay boqolkiiba laba boqol. Niyadda cilmi baadhayaasha jacaylka markii la baadhay jacaylka wuxuu isugu soo ururay in qofku haddaanu qofka jeclayn aanu ka soo hadhin in niyadda loo dhiso. Dad badan oo jacayl hayoon la kulmay, weliba anigu gaar ahaanteeda, waxay taagan yihiin waxbabayuuna jeclaana niyaddun ha noo dhiso. Abwaankuna dadkaasu hore ula kulmay baan filayaa, dabadeedsana markaasuu ka sameeyey heestan niyadda u dhis. Abwaan daahagaas iyo heestaasi niyadda u dhis. Darmaan qurux lagu mariima dareenka naftayda kiciya deegaan baxday ubax dilaacay waxaan kam qasada kalgacaylka darta oo haradana inaya haya adiga ku ooyaya sida ku arka ku ilmaynaya adna iimoogii durku taaladiyo ah taku taku intaasina waa dhaxtaal wey. Guri barwaaqo sagal mustafa guriga caawad ka soo baxdo daaradaha aynu marna iyo hoolash haye de maadaama tiri ka soo bax guriga daarada ma jeclayno dhaxantan diidaya maogta waagaagaye yalka daaradu ma xuma waa iska joogayaa kolay wax badan caawayday odhan maayo laakiin hees yaro bedelada baynu garanaysa xabad iyo roode nooci kala ayaynu ha fanaanintan ka dhanaansadana waxaan leeyahay iska raalli ahaa waagaag midda labaad sagal mustafa sanalkaas ka daawanayo heesaa muusig kala kuma ciyaarto haye heestid waa bilaa muusig way ku ciyaaraysaa waagaag inaga isku garacna muusiga ha marka wax badan hay samayn garab ku sayd sida xabashida waagaag inta waan ka adago waan soo bartay oo maalin dhaweyd baabani Ethiopia ka yimida soo ma meer ku soconaa ku soco haye way heestu waxay odhanaysaa nin baa gabadhiisa isku maa ku imaaye nin baa gabadhiisa ku amaanaya haye heestu xasanaada baa qaaday intii ay hagaagsanayd yaa qaadi jiray xasanaada haye marka caadiga ahayd dhibku waa caadi waxay odhanaysaa ducaysanay wiilkayo adoo daayar baan ku dhalay dabeed waxaan noqday askari imka ninkani gabadhiisu sheegaya ducaysanay naagtayey adoo daayar baan ku qabay dabeed waxaan furay mid hore anoo waligay ku diilinayo ducaan kugu soo korshee asaagay wuxuu dadaalay afar dumara yeeshay adan kugu daalay qaali allah hayaa darta halgankan u maray rabbigay iguma darnaan in urbanka dul taagayo tambu baga dul dhisaki askarta markaa dugsi sare dhamaysay adoon qurba joog badoonin inaan sarir wada dakayno adaa dalbado jeclaaday waagaag intaasaan caawa kaga baxayaa balmaya adigoo nala jooga waxoogaa qasal baanu yara baahnay ciidna way tahay oo farxadda laftarkaaga bal hadda kaydkii hore ee heesaha aan caadiga ahayn ururada aan dawliga ahayn mad maqli jirnee way hadda waxaan u gelinaa sheeko hadday da noqoto qasalku inuu si farbato waxaan ka sheekeynayaa horta in badan baan meelahaas kaa daawanayo laftarkaygu aan islahaa goormaad soo yara garab istaagtay adigu sheekooyinka aad samayso ama intii aad majaajilo samaynaysay majaajilo markaad dib aad isku daawato ama hees markaad aad bedesho aad dib u dhageysato aad adiga laftarkaagu isku qosasho intaad dadka dhaafto ma jirtaa teebaa ka mid a qisadu qiso dhabay ahayd wiil saaxiibkeen ka sameeyey oo markasta gabadhiisa amaan jiro iyana way u roonayd moogta marka imika waaba isnicibno waxaan leeyahay iga raali noqo halkan cawis baan ka weydiisanaya saaxiibkay markaa qisada isaan ka sameeyey magaciisa ma sheegayo reer magaalnimaynu ku darana markaa caawa waxaa inoo gelayaa sheeko aan filayo inay ku habboon tahay oo wacyigelin ah
هيا إنن بقى مية كتمي ده نوع حتري ما حركتها بلا ما قال ذو على عضو قبور حبضا هيا ينا والله شقى يران تادي وعدان شرت ولا قول وعدان شرت ها إنها استخدم حق قول عدد يران تادي وعدان شرت قال إذا كي مية من مدوبان شو عدادن كم قال سكره هيا على يبخت ذو واحد تري ما قال ذن قليه ما قال ذي بيتنا إيدي ذي ذو مش دكبي وتمي شو إيدي ذي هبلها يدش شيء بري تهريبي يعني أو السودان با هيا مرك يا حفظي تيم بتري أي بورسون كي حدا ساتنا حق ما نسان بتهريبينا سوق ما وصل كايو هيا دورا لنا يقدر تهريبك ها تهريبك هيا سالينا نو تهريبنا كذا دعيس له نا يقدر تهريب تندوني يا مسج هيا تدنو حيل هذين مداوي دون سوا كحي والله صعب وشالا الله يرسح إسلام تيو ما بلدي كراعي واحد عوال لواء واحد ستة توش لا انشر لو قد ضو ويل قد ضو يبي ستاك اسلام تو استري بالقرا انا تي كوتمي الو استري هاي واي غاسر غاسر توما هذا ويد ها لا استري نا ويد دا اسلام تي غاسر انك هبل ياد وحق قبتان ما تهربنا وصلنا قلنا قد نص ديقا ارغا سيدنا ساتري تهربنا الله بلايا كوغو دحد اسلام هاي دورتا marka saytri ee naga dahadalka waa tahriibna oo silqada dadna habliba ka damiyay moobalkii waa la socdo markii la isla galay meelhi waa weynay magafe ayaa halkaan carabiga lagu hadlaa hortii markii ay magaalada ka baxaysay waa sheekada dhaafay bas iska salaamada dhaadheer bay soo raacday kadib waxay maqli jirtay wixii dheer waa tareen inta qorta kala dhacaysba bis haye awro haasi halkan markii la tagay ayaa de saytri بس كي ينصف كهر لا جهر إن دقة دلالة سب ما كي كيو قال لي العقد حاضر أنت أيس قد أنت وانك وفنا وقف ولا حاجة دوم رأي ما وقتها حسلي يلا جهرين بس قد أنت لأن كي وقفته هذا أمه رقم تحرك وعم تريس وكذا بس تي واري أنا الله والله وحال والله وبالله والله وحال يدمي يكتم وحال ها معنى كأنت هذا ثابت مركب سيارة تينا لو تشوتني habli acti ka dambeeyteen naaqadanay dawlan la kidka iskarnay galaha kuwiro duumanaya markaasay tiri waxay kuleeday waxay kuleeyeen lambarka hooyada sheeg markaasay tiri la hooyada lambarnaa hay wadatay ka magalaha samsi gala limis amaro haasil markii inantii la buqujiyay la duduubay habli yiraahan saddexdaas meel baa laga dhiibay sida wala siday waddi markii la qoray ay saw qurbato allah waxa meeshan bulugaay ifki miyeen ka nimeey isa sawir ruuxan tanantiba sadeedna laba nin wax ogaweyn ba leeyay midona koobay tan ka fadhiisay midona balsebana aniga buqujiya dadna garbuun bay saw qabteenu jig bal hees daqaj wabri si day wata qiya wariya awro haasil markii la tagay talyaani aya talyaani qolad ku si kaxayso tareen ku raacinaysa haya qoladi tareenka raacinaysay qoladi tareenka raacinaysay bitri aya inamada yimaadeen ina marsha waxa laga baxaya halkana mustawa waxa lagu dhacayaa inkiriisada la hormaraya halkaas ay straight 24 laga dhacayaa dadna halkaas ay hordo oo markaa joognaa taas joogniyo may may anuu nin dumo raacayaa ma jir ku horan uga habli bay sidii wallahi raac mayso sidii aanan kamid garanay wa ina ki sakriye ee daay dhashay xagan ku maqnaa kaas tii masigi baa dirba hay qaado farbaynta malik ila maanta markii laga dhaasanay xaga joogta laga dadan sanay aga jig tabna tanina kiba fair dubto shiride ku dhufo sahabliiran xaga dabay taageen walanti ka deewla markaas uu wallahi hadii xilisina madax dhulka uga taag amar waxa hasil wala israaca trainki wala wada fuula ina kiba wax ku yiri iyadoo isku kursay noqdeen waxa kala baraya magaalada hada waxaanu kala wana mustawci saaxiibkii muslimiinta mikina sadii straight 24 hadda dhulka hoosisiin marano furbo meel bay dhigteen waa anaguna habaareeyle oo soo dhimato markaas sayruur walaal dhulka hoosisiin marana sayidna adana ku dhufata isnaan furbo meel uu ku dhuftuuri dhulka hoosisiin marana dad badan ka qabtaan sayti maay walaal amaro haasil aan soo gaabiye sheeg markii xagaa yurub la tagay dadkeenu markii bay baxnaa sheegtaan waxa la sheegay gabadh Saudi inta laabi lood ku maqnaa ka soo noqotay orgixiya ku dhigto tiri ama ma dhiiqayee orgigu ma dhiiqayee haa way maala samacni ma ogtay
hadda laa bilowdo qulay maqna marka tan marka xagaa tagtay walaashayday mobile weyn soo dirtay waxa tii life kaga hada yar reedmiyada dadna walaashayd ba shaahbi abis shaahbi qubta saytiri ama haa saa qubta saytiri ma jacayl way gadaacday anaga xagayga wala dhaad ciyaabe aan jacaysha shalafteeda laga dhanaan saaray ayaa la dhaadhiyaa way tiri markaa shirkadaas intaas iyana weeye oo iga dhantaan maleen waagaa bal haa adal hees oo kamida heesahaagii hore ee bedelka ah dad wax yar nooga soo qabato aan raaciyo ee waxaan tiban raacnaa wada garanaysana tu alla taa jacash ta alla taa jacalay midri qabow bay raacay nas mid dabar leh haa mid dhadhan leh ee farxiye kabar raacin saaxiibadii baad gashay war dhamaaday weeyaan iyada laftarkeeda raaci ah sama waqaftan unde waxaan leeyahay aad iyo aad ma yaana mas'uul ka ah sama dimay love kaaga iga dhimano dhabti adiga aan ka booda dhaqtarkii jacaylkaan aniga ahayn waan ka dhamayla sida efoonkan ku dhowra sida galaxy dhacaan kaaga naxa adhulkiyo sibidhkan ku diida lugahaygu aday ku eryaan gacmahayguna aday ku qabtaan lugahaygu aday ku eryaan gacmahayguna aday ku qabtaan soo dhow lugtaan ku saare desha desha darwac darwac aan dheelo darbash darbash an ayarne ya salaam ya salaam ilaahay haybada iyo horta aad bay u adag tahay in qofka uu soo hor istaago intaas oo bulsho uu ka qoslin karo in badan oo stress hayo oo qurbaha ku noola runtii way suu ka dhayaano adiga laftarkaaga dhaqtarkii jacaylkii dhaqtarkii qosalka aba leenahay guri barwaaqo ilaahay ha ku haybadeeyo ilaahayna haybada ha ku sii badiyo ayaanu ku leenahay aad iyo aad baad mahadsantay ka qayb galka barnaamijka salaantaydii bay hadhay laakiin salaam cid ma salaaminay yaa salaaminay hadhay waa iska salaam bal marka koowaad waxa salaamaya xaaskayga aad igu qaaliga macnihii nolosha la isla fahmay waa adag tii moogta ee ila fahantay macni aad baan u salaamayaa labadayda kulaa kulaa maanta bikhayr baan leeyahay wallahi la soo waxa kale aad u salaamayaa labadeed caruur oo laba hablood inkastoo mid jiifto aanay fahmayba salaanta laakiin sayalkay waan salaamayaa waxa kale aad u salaamayaa hooyada qaali cibaado xasan jaamac macni waxay noqonaysaa expensive xasan tiger baa la yidhaa waan salaamayaa kooxda dayax beer oo dhan aad baan u salaamayaa adigana si qaali oo ka duwan baan ku salaamayaa aad iyo aad sidoo kalan kaaga qaaday aniguna waxa kaloo aan leeyahay cabdijibaar kuma geliy su-aala ka qaaday waa hadal uma baahna aad iyo aad waa hees macnihii boqolkiiba boqola ayay ahayd halkaasaan lugtaan saa kalaha moogta aad iyo aad hurdadaa bay naga kicisay dhammaan gidigood kooxda dayax baan aad baan u salaamaya kaa way seenaa ma salaamaya cabdikariin isaga way seenaa aadaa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 a